xaqiijiyeen amniga deegaanada galmudug gaar ahaan magaalada caasimada ee maamulkaasi Duuse Mareem ayaa ciidamada booliska waxa ay ka sameeyeen howlgalo lagu xaqiijinayo amniga ay horkacayeen taliyaasha ciidanka booliska magaalada ciidamada ayaa intii ay ku gudu jireen waxa ay howlgalo ka wadeen xaafada kala duwan ee magaalada iyo isgoysyada ee fadhiismaadka ku leeyihiin ciidanka si loo hubiyo gaadiidka soo galaya magaalada iyo kuwa ka baxayaba maadaama magaalada ay martigelinayso doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Gaashaale Maxamed Xasan Warsame taliyaha saldhigga booliska magaalada Duuse Mareeb ayaa ka waramay howlgalo kala duwan ee magaalada ka socdo saacadihii ugu dambeeyay ee ka wadeen ciidanka booliska isagoona shacabka magaalada ka dalbanaya in la shaqeeyaan ciidanka ugu horeyn waxaan leeyahay bulshada caasimada ku dhaqan waa mahadsantihiin sida wanaagsan sharafta badan ee ula shaqeysaan laamaha amniga xaalad la arko iyo saacad la arkoon haymin iyo maalin midna lahayn u taagantihiin inaad ka qayb qaadataan amniga waxaan ka codsanaynaa in ayadii sii laba laabtaan sida sharaftooda ula shaqeynaysaan aad ku bogaadinaynaan aad awoodda ku sii saartaan waa dantanadii waa dantiinnii waa dhammaantana dadkii iyo waddanka intaba sidoo kale waxaan rabaa inaan fariin u jeesho dadka dhiganaya laamiga geesihiisa gawaarida ay u baahan yihiin weliba dadka mas-uuliyiinta ah waxaan leenahay dadka mas-uuliyiinta ha dhiganina baabuurta aad laamiga geesihiisa inta dhigtaan oga tagaysaan saacadaha badan oo laayaan idinkana haddana kuguma jirto annagana nuguma jirto waxaan marka koowaad inka codsanaynaa inaad ka qaadaan qof walba xaafadiisa iyo hoteelkiisa oo degan gudaha ula galo gaariga annagu aan ku aragna isagoo yaala meel laamiga geesihiisa ama marshabiyoodka ama maqaayadaha iridkooda waxaan leenahay gaari aan kula tacaamuli doono gaariga amni darada iyo ka qayb qaadanaya dhibaatada inuu yahaan u arki doonaa taargada unoo noqon doonaa sidoo kale dadka maqaayadaha leh baabuurta la hor dhigaya waxba iska saarin kalifaada waxaan u sheegaynaa meheradaha idinka iskale waxaan rabtaa inaad ku ganacsataan ka daaya baabuurta la soo hor dhiga hor oolaya mid markuu ka tago booska mid kale fuurisanaya mar ka soo buuxinaya amniga haddana uguma jirto adinkan haddana kuguma jirto barnaamijkaas waxaan rabnaa inaan tilaabada ugu muhiimsan haddaan la qaadan amnigana laga wada shaqeyn siday tahana aan hore loogu wada dhagafudaan annaguna waxay tilaabada noo munaasab waxaan ka qaadi doonaa Qaadimaa Maxamed warbaahinta City.